anigu waa caddaynayaa ninka qori u soo qaatay dowlad dhisan, qori u soo qaatay oo mandate-keedii haysata, qori u soo qaatay waxa weeyaa siyaasadba in laga mamnuuco weeye haddii la rabo inay Puntland sii jirto. Qof iyo cod doorasho ah haddii aan la helinin, macnaheedu waxa weeye Puntland ha burburto, qoriguna ha u taliyo, ninkii roona roo maxaanku yiraahdaa ha u haro, reerka ha u haro, dabadeedna gobol walba iyo degmad walba isbaaradeedii ha dhigato. kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno xilligan iyo xaaladda Puntland. Waxaa igala qayb galaya mas-uuliyiin ka socda golaha taabagelinta dowladnimada Puntland oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 60 aqoonyahan oo ku sugan daafaha dunida kana soo jeeda deegaanada Puntland. Aqoonyahanada maanta barnaamijkan igala qayb galaya oo kala jooga Sweden, Finland iyo Sacuudi Arabiya ayaa kala ah Cabdi Rashiid Cabdi Ismaaciil oo ah cilmi baare iyo macalin jaamacadeed kuna sugan dalka Finland. Wuxuu ku takhasusay siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya barnaamijkan oo falanqaynta igula jira Dr. Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo 34 sano bare ka ahaa jaamacadda King Saud University ee dalka Sacuudiga, iyo Xuseen Daahir Ibraahim oo ah maamule iskuul oo ku yaala magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Dhammaantiin soo dhawaada. Ugu horreyn aan ku hormaro Cabdirashiid, bal dhowaan baaq bay soo saareen golahan aad ku mideysan tihiin oo dhowaan la hirgeliyey. Haddii aad baaqaasi iyo waxyaabihii xilligan soo dedejiyay aad daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena xasuusiso. بسم الله الرحمن الرحيم. خضر واكو سلامي ريو اقويان كلا اقولها نقول جرا سؤال شاس اد ويدي سي لحد باقي انه بانت السيدة باقي سؤال سلام في الدمجوغي متكو ري او صدن كي بشي جون اسنا قولو سيدة باقي سو الدمجوغي نحر كا باقو نوحوكو حويهي ان حالة ايكو جرت بونتلاند waxay ku soo kiimid waxa waxa ku kiimid waxa la iska weydiiyo xaaladan aan aad u toosnayn ee Puntland ay gashay waxa la iska yiraahdo gunaanadkii ruux noqday in baaqi hore baaq dal raaciyo oo ah in waayo maadaama aysan baaq runku soo baxay waxaan filaynay in waxyaalo positif ay dhici karayaan oo waxyaalaha ku baaqnay wax ka fuli karaan. Waxaa muuqatay marka in weli xaaladu sidii isaga cakiran tahay, marka baaq baaqaas dib jooga kiin buuna akiidinay taaki macnaa adkaynay wuxuu ku baaqayay muxuu ahaa nabad iyo ammaan iyo maaragtay walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo xasilooni ee Puntland ah. Wuxuu ku baaqayay in xaaladan dowladnimada ee kala guurka ah in loo guuro dowladnimadii bilaabatay ay hordhac u ahayd doorashooyinkii ka dhacay dowladda Puntland ee 2007 degmo ka dhacay ay dadku doorteen xubnihii golayaasha deegaanka in looga gudbo in doorashadaas aan dib loo celin in loo gudbo doorashadii ay xubna dadku muwaadinka reer Puntland ku dooran lahaa dadku u matali lahaa golaha shacabka dowladda gobolka Puntland ee aan dib loogu noqon muxuu ahaa 66 qofeed ay soo xuli jireen muxuu ahaa loo keen jiray habka qabiilka. Marka nidaamkaas dowladnimo waxaan ka bilowday inuusan dib u noqon inuu guuleysto qodob muhiimayna bay ahayd. Qodobka kale ee muhiimka ahaa oo intaas saddexayn karaan wuxuu yahay in aysan dhicin in markii la gaaro muxuu ahaa January 8 oo qorshuhu yahay in nidaamka dowladnimadu loo guuro nidaamkii maartay dowlad cusub ee Puntland ay ka dhalato, in aysan dhicin in wax muddo dheerarsi ah halkaas uu ka yimaado la qabto doorashada. Kaasanta uu maanta baa u taakiidinayay in doorashada la qabto. Haddii ay dhacdo in doorashada aan la qabanna in markaas loo gudbo muxuu ahaa xaalad la isaga yimaado oo wadar ogol ah oo dadka reer Puntland ay ku wada qanacsan yihiin unay noqoto in loo gudbi karo, aysan noqonin in loo gudbo muxuu ahaa extension ka yimaada ama muddo kororsi xagga dowladda ka yimaada. Waxaa intaa weheliyey dadka reer Puntland inay ixtiraamaan muddo xileedka dowladda hadda jirta oo ah horay horena igu jiray oo ahaa in waxaynu ku nahay waxaa ka mid ah dowladnimada hadda inoo jirta.
dulinadaas marka waqti mandate bay haysataa, waqti bay leedahay. intaas mandate ka haysato waqtigeed uu jiray inaan la carqalatayn oo maaragtay geed socodka dowladnimada inaan la carqalatayn, isagoona bayaan culus buu noo ahaa, macnaha qayb kamid bayaanka uu qodob culus buu ka ahaa. Marka intaa aad u daayay hadda waa mahadsan tahay. Waayahay Xuseen ayaan rabaa inaan siiyo. Baaqiini ma is leedahay wuu gaaray dhinacyadii uu ku socday iyo guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan dhinacyada markaa kalifay inaad soo saartaan baaqan oo intana waqooyi hal timaada? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأن سلام يا دمانت دمانتين بأخيارك إن هلك نكون ذي الشرع قارحان ولا لهي إن مركزي نقلق هذا تبغى هذا يا إن حاول حن أكو قدر جيلين إنه تبغى جيلين تا دولة نمدا فنتلان إن أذي خضران أيو شغالها كل شغية نوان لذي كم حد يعلينا فرصة ده أنا سيسين ده أوصل لابد السؤال هذا إن waan islenahay ha in uu baaqi gaaray sababtoo ah anagu baaq iskama aynaan qorin. Baaq hadaf baynu ka lahayn. Hadafku wuxuu ahaa in uu dadka reer Puntland uu wada gaaro, loo sheego afkaarta jirta ama la heli karo si looga gudbo marxaladaha culus ee hadda kusoo koray dalka, loolanka siyaasadeed sida looga bixi lahaa. Teeda kale hadafyada waxaa kamid ahaa in xubnaha la doonayo inuu gaaro hadafkani baaqani in si toos loogu diro, taasna annaga ayaa toos ugu dirnay waana ognahay inuu gaaray. Intaas waa ugu mahadsan tahay. jawaabteeda. waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aal kale oo ka agno taas. Idinkoo baaqan soo saaray, sidoo kale dhinacyo kala duwan oo bulshada rayidka ah, gudaha ku sugan culimada oo xalay iyaguna baaq soo saaray, arrimahaasi oo dhan oo socda, weli waxaa muuqata ilaa hadda natiijo kama dambaysa inaan la gaarin. Maxay ka dhigan tahay jiritanka heshiis la'aanta siyaasadeed ee hadda imika jirta? Khadar, horta marka ugu horreysa adiga iyo asxaabta kale oo maxaa kura golaha lagula jirta waan ka mahad celinayaa dadaalka iyo aad ugu jirtaan Puntland inay gaarto. Su'aasha aad adigu weydiisa qaybteeda dambe way iga boobacaysay oo si fiican uma aqal. Ha yeeshee, waa sooqif maadaama waqti uu idin hayo, inagoo dhanna idin hayo, waa aan sooqifinayaa. Golahan ujeedooyinkiisa waxaa dhameeyey Cabdirashiid iyo Xuseen baa dhameeyey dhiilo ay ka dhiilaysan yihiin waddankii, waxa ka dhacaya iyo qaska ka dhacaya iyo xabadaha laysu haysto ayaa keenay oo madasha tan abuuray. Ujeeddada aan maxaan ku irahdaa baaqyada tan meel walba ay uga soo baxayaana kulligood in la dhagaysto wixii qaba Puntland inay qaado, in la dhegaysto oo loo dhiga nuglaado oo laysoo kufiyo oo nin walbaaba meeshuu kaga aadan yahay uu ka qabto ayaa loo baahan yahay. Marka baaqyadaasi kulligood oo dhan waxa weeyaan xabaddu waa inay joogsataa. Labo, waa in baarlamaanka iyo dowladda loo daayaa mandate-ka ay haystaan oo uusan isqabqabsi gelin. Waxaan ku raadaa intaa ku daraya Somaliland, Puntland, Muqdisho, meesha la yiraahdo Baydhabo, Koonfur Galbeed, states-kaas oo dhan waxa qas geliya oo ay ka koro yacni ka midaysan yihiin waa mudakororsi. Mudakororsi marka haddii la yiraahdo Soomaaliya waxay gelaysaa waayo dadkii aqoon male, xeer kala hago oo waafiya male, ixtiraamkiis la ixtiraamayo male, dadkii waa wada gubaysan yahay. Waxaa marka baaqiyadaas oo dhan laga dirayaa waxa weeye mudakororsi yuusan jirin. Mandate-ka oo dowladda markaa jirta lagu ixtiraamo waa inuu waafi noqdo. Haddii taa la waayo, waa nin walba u qorigaaga soo rogo, dabadeedna saad rabta u macaamil xeer. Iyo waxay Soomaalidu tiraahdaa waxay tiraahdaa xooluhuna urkay isku afgartaan dadkuna hadal, hadalkii isagoo qoran oo dokumentira oo xeer noqday buu yaalla, waa la isku afgartaa. Inkastoo laga yaabo inaan loo samaynin popular maaragtay aan loo samaynin
doorasho aan la gelin, misana xeerkii waa yaqaan temporary, waa la isku raacay, waa lagu soo caanamaalay xeerkii, hadii iyo wixii la isku ogaa, hadii la ixtiraami waayo, waa nin walba sidaa rabto u camal fal, nin walba saad rabto u camal fal. Macnaheedu waxa weeye hadumeen wax walba la hadu, oo ha lagu noqdo maxaanku yiraahdaa anarkigii jiri jiray, hadda ka horna jiray, haddana meelo Soomaaliya ka mida jira oo weli taagan, ha lagu noqdo. Taasna wax cid ku caana maalaysa inay wax ku weyda mooye, cid ku caana maalaysa oo ay wax u taraysaa ma jirto. Waa in la kala googoo, waa in degmo walbaaba dhinaceed la isu qabsato, waa in xabadda la isu qoriga la isu soo rogto, waa in la islaayo, waa in dhiig badan yimaado. Arrintaas marka in laga waantoobo baa ujeeddada ay ahayd baaqyada tan oo dhani ay yihiin, iyadana Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku camal fala, ama inagoo dhan Ilaahay hayna ka dhigo kuwii ku camal fala. Waa dhameeyay. Waa hagaag, muddo koror si baad soo hadal qaadeen baaqiinni iyo haddeerba aad ka digaysaan oo leedahay yaysan dhicin. Saansaan muddo kororsi oo muuqda miyaa jira? Dowladdu waxay sheegtay inaysan marna muddo kororsi samaynaynin. Qodobkaas in xilligan laga hadlo maxaa keenay? Ansiya Xuseen baa siinaya. Aad baan umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin fiican. Cidka dhawaajisay inay mudukororsi dhacaysa ma jirto, laakiin shacabka Puntland ku nool ama Soomaaliya dhanba ama Afrika waa yaraahdo waxay qabaan tuhun mar walba. Waxaa jira dunidoo dhan sanadka ugu dambeeya inuu yimaado isoo sharaxid abla ablayn waxaan la sameeyay markaasi oo ay ku talagalayaan dadka markaa doonaya inay xukun la wareegaan ama soo sharaxaan inay dibadda yimaadaan. Waad garanaysaa dowladda federaalka xilligii hadda kala guurka Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo uu socday loolan siyaasadeed iyadoon la oran, waan ku darsanaya aqliyadda marka ka taagan Afrika ayaa waxay tahay, oo annagu aynu fahmin dadka ayaga Yurub ku nool, in marna ayan caddayn sii cadayn yani lasi sharaxin sida ay wax noqon. Dadka meesha jooga waxa ay ku talamayaan mar walba 8 Janaayo ahaan jirtay maalin muqadas u ah dadka, sidii codkooda ay u doortaan, hadday noqon lahayd sidii waagi hore loo dooran jiray ama hadday noqon lahayd si cusub. Haddii marka sanadkii ugu dambeeyey loolanka siyaasadeed iyo soo sharaxaadii iyo kahadlidii iyo qodobayntii raadkii ay ku dhici lahaa doorashada ayna marnaba dhicin, hadday noqon lahayd xag dowladeed iyo hadday noqon lahayd sheeg xag siyaasiyiin oo aan laga fariisan, ayaa dadka waxaa galay tuhun aad u weyn. Waad ogtahayo dadka sidii hore kusoo dooran jiray waxaa lasoo aroorin jiray ama lasoo dooran jiray ama dadka laga soo xuli jiray ama isnimadu keeni jireen dad barlamentariya ka noqonaya meeshii gelaya. Qodobkaasi waqti hore la samayn jiray, waana lasii diyaarin jiray, beeluhuna mar hore sii qoodeyn jiray. Tiima dhicin sanadkan sababtoo ah waxaa lagu talagalay inay hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Waqtigii oo gabaabsi ah madaxweynihii oo muddo sanad ah ay kaga luntay hawshii kale waxay keentay dadku marka inuu tuhun galo Afrikana waxa dila waxa tuhun kale yiraahdo. Mar tuhun hadduu galo waxa weeyaan waxa imaanaysa sida walaalkii hadda kala waajiyay qoriga soo rogo, taasoo aan marnaba wax anagu ayna qaadinin inuu qofka bini-aadamka uusan 2023 marnaba ogolaan. Haddii marka tuhunkaasi uu galay dadka, anagu shacabkeennu ka mid nahay, shacabkeennu dareen la qabnaa, haddii qoyahanadii marka ay isu tageen waxay istuseen dhibka iyo muranka taagan inuu ku sugan yahay, muxuu noqon doonaa xukunka hadda jira? Sidee wax noqon doonaan? Anagu waxaynu aaminsanahay, ummaduna aaminsan tahay, adduunkuna ogyahay madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Dani inuu xilligiis xilli muddo xileedkiisa ay tahay waqtiga lagu jiro oo aan la carqaladeyn marna aan la hor istaagin. Laakiin dowladda waxaa laga doonayaa marka iyada wadadaas baa u jeexan sidii loo dooran lahaa madaxweynaha soo socda ama jiray aawadii ayaa keenaya anagu inaanu marka kor soo qaadno ka hadalno. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa Cabdirashiid isla su'aasha hore arrinta mudakororsiga oo la hadalhay xilligan wax sababay oo dadku ay carabka ugu hayaan maxaad intaa wax xusan sheegay ku daraysaa ama kaga duwantay?
horta inay anagu markaan isu nimid waxaan yaan isweydiinay waxay tahay maxaa Puntland danteedu maxay tahay maanta, maxaa caqabad ku noqon kara in loo gudbo muxuu ahaa duurinimadii iyo nabadii inay hor u socdaan, maxaa caqabad ku noqon kara? Waa ogtahay ogorow dagaal baa ka dhacay bishii hore. Dagaalkaas waxa keliya oo la oranayo wuxuu u jiraa waxay tahay in cidda ku doodaysa dagaalkaas inuu sababtu u dhacay dood u dhacay waxay oranaysay dowladdu waxay u socotaa inay xukunka korsato, in waqti ay dheeraysato. Dowladdu asal ahaan gaar ahaan madaxweynuhuna cod dheer oo aad loo maqlay kuma oranin, dowladdu kuma socono cod muddo kororsi oo muddadii doorashadii saasaanu xilligeedii baan qabanaynaa, saasaanu qabanaynaa marna oo deecad oo dhigan oo qoran oo jadwalaysan waxaynu hore waa 6 bilood waa garanaysaa. Marka inkastoo aan ognahay inaysan dowladdu aysan oran waqti kororsi baa nagu jira, haddana waa inaan arki karnaa wax saadaalin karnaa waxa soo socda iyo waxa ay ciladaha ka imaan kara. Marka waa inaan kasii dignaa odhanaa war haddii taasi dhacdo dhib baa imaan kara iyaysan dhicin. Sidaan u jeednaa waa sidaa muxuu ahaa waayo waxaan bayaankii horena aad ugu sheegnay kan naftirina ku taabanay, hadda inkastoo laga yaabo inaan waxaan aad u dhalay cayday waxaan baaraynay wixii ka dhacay garowe 20kii June wixii ka dhacay inaysan wax sinaba loo aqbali karin aysan ahayn, ciddii ku kacdayna inay tahay inay mas-uuliyaddeeda qaado. Culummaduna bayaankooda xal waa ku sheegeen inay faldembiyad laga galay dowladnimada Puntland iyo mawaadinka Puntland inay ahayd, ciddii wax ku noqotayna la rabo in looga jawaabo oo maaragtay aysan muxuu ahaa dhibkoodaas inuusan meel cidla ku dhicin in meel la saaro. Marka intaan niray haddana waa inaan kasii dignaa oon dirahnaa war waxaasi waxa lamidka waxaynu kusoo inuu kusoo inoo keeni kara waa inaan ka digtoonaa waxaynu ku keeni kara oo cidi afka oran kartaa waxay tahay dowladda hadda jirtaa ma rabto inay taladii dadka ku soo celisee, waxay rabtaa in iska maamulato. Hadalka keliya oo ku doodi karo qofka qoraysa waa intaa. Marka kaasaan rabna in meesha ka saarno oondiraahno kaasiyaanu meesha imaanin muxuu ahaa dowladnimadan iyo nidaamkan dowladnimeed dowlad wanaag ee bilowday doorashooyinkii u horreeyaana yuusan ina ka carqaladoobin hore aanu socono. Saasaan ujeednaa oon carabka u adkeynaynaa arrinta doorashada. Waa hagaag. Waxaan rabaa markan Cabdiraxmaan inaan su'aashan ka bilaabo. Dad badan oo aad ku jirtaan idinku aqoonyahanadii ku mideysna golaha taabagelinta dowladnimada ah waxay leeyihiin arrintii, waxay cambaareynayaan wixii garow ka dhacay 20kii June, waxay leeyihiin soo noqonin ilaa hadda ma jirto cid si gaar ah farta ugu fiiqayso oo leh ciddaasaa mas-uuliyaddeeda leh wixii dhacay oo dembigeeda leh. Labada dhinac ay dabcan marka maalinka halka garowga ku dagaalamay ilaa hadda midba midka kale marka laga rabo inuu mas-uuliyadda saaray ama ku eedeynay dadkiina kale oo aqoonyahanada iyo culimada xataa xalay hadashay iyo bulshada rayidka midkoodna lama hayo qof leh ciddaasaa mas-uuliyadda qaadaysa. Cadiid Garle Cali Garlaadi xamar ka dhacday oo kale baa laleeyahay aqoonyahankii Puntland way u xoogsiibteen xilligan, maxaad ka leedahay fikradda noocaas? Cabdiraxmaan Warsame, haddaad maqlaysa. بسم الله الرحمن الرحيم waxa weeye waxaan u malaynayaa waxa la yiraahdaa runta la sheegin been baa ku qasas waa dhab ma ay caqabaabin dhibaatada tan jirta cidda mas-uuliyaddeeda ma ay caqabaabin ama ha uga xishoodaan ay isleeyihiin yaan dhibaato hor la hidicine maxaan ku irahdaa maacuude oo mulcaye siyaasadda ka mulcaye ama ha ahaadeen maxaan ku irahdaa afgubaadsi ay afgubaadsanayaan. Ingiriisigu wuxuu ku maahmaahaa call a spade a spade, badeelka ku cadee inuu badeel yahay, ku cadee runta cidda khaldan ilaa iyo haddeer baaqiyada soo baxay waxaan filayaa inaan la sheegin. Haddii aan la sheeginna waxa weeye anigu waa caddaynayaa ninka qori u soo qaatay dowlad dhisan, qori u soo qa oo mandatekeedii haysata, qori u soo qaatay waxa weeyaa siyaasadba in laga mamnuuco weeye. Haddii la rabo inay Puntland sii jirto waa in laga mamnuucaa, sababtu waxa weeye waa very destructive, waxbuu duminaya. Inuu wax dumiyo maahane, ma waxaynayo. Dowladdu cillad bay leedahay oo waxaa gobollada tan lagu xantaa afgaroocnimo. Ninka la yiraahdo madaxweynaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deng kuma uu dheeraysan
inuusan doonayn muddo kororsi, waa inuu ku dheeraystaa oo bulshada uu ka qanciyaa in ayan muddo kororsi dowladdiisu xeeladaysanayn. Haddii cidi dooranayso oo mar labaad isa soo sharaxayo oo dadku uu ku qancahayo oo la dooranahayo, wax cid xaq u leh inay u diidaa ma jirto. Laakiin waxbuu xeeladaysanaya oo doorasho aan xaq ahayn buu gelaya, waa cudurka iyaduna jira oo dowladda lagu hayo. Waa in madaxweynuhu ka soo baxaa, xaska ka soo baxaa, waa inuu yiraahdaa anigu muddo kororsi sharci aan ahayn ma samaynayo, waayo iyada laftigeeda ayaa wax duminaysa. Ninkan qoriga watana hubka ka dhigi karaysa. Marka ninka qoriga wata ciladihiisu leeyahay, weliba siyaasad nin qori ku riday dowlad dhisan oo mandate haysata, haddii lagu sharfo oo maxaan ku irahdaa laga laaliyo carab, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeye berito nin walba ayay cashar u dhigaysaa, waana uu ku dhaqmayaa, waana qorigiisuna soo qaadanaya, miruuna u dhalaya. فعلا Isimada sida oo kale ma maqal bayaanku. Waxa weeye waa yel waayo, waa inagu aan isyeelyeelayn. Inay ku dheeraystaan oo yiraahdaan waxaanba khaldan, oo sidii Puntland waagii hore ahaayeen jiilkii iyaga ka horreeyey, waa in laga hela. Haddaan laga helinin, macnaheedu waxa weeye siyaasaddii bay ku milmeen, iyagaa ka mid ah maxaan ku irahdaayey disturbing factories-ka Puntland, ama arrimaha Puntland maxaan ku irahdaa xagal daacinaya, iyagii baa ka mid noqonaya. Waa in laga helaa cod midaysan oo ah maxaan ku irahdaa hebel waa khaldan tahay, hebel waa khaldan tahay, hebel waa khaldan tahay, Puntland dani uguma jirto, waxaan aad waddo waa ka baxa. ويهي محاد قدر يساح حسين انت او شيء يا عبد الرحمن aad buu umahadsan yahay walaalkay Cabdiraxmaan. Inta uu sheegay waa ku raacsanahay. Waxaan ku darayaa ma jirto. وهذا عبد الرشيد هي ولا horta in in aan isku waafaqsannahay dagaal wixii garowba ka dhacay inaan sina loo aqbali karin iyada waa cadaynay. Waxaan kaloo cadaynay in qori baan usoo qaadanaya inaan xukun ku gaaro oo dowlad kula diriro iyadana tirkeedu inaysan aqbal ahayn sina u ahayn iyadana waa cadaynay. Arrimaha ku saabsan maxaa see wax u dhaceen iyo maxaa ay u dhaceen waxay u baahan tahay xoogaa inta looga dhawaado oo looga dhawaado oo inta la dul istaago, muxuu ahaa see wax u dhaceen la qiimeeyo, marka go'aan rasmi ah laga soo saaro way u baahan tahay. Marka anagu ka ogyahan oo badankeedu aan dibadaha joogno, maynan weli awoodda maana helinta gudi u dhawaana arrintii inaan soo saarno dhirahno, muxuu ahaa markaan qayb ka mid arkay saasaa karti u naqnay oo xukunku ina ka yahay arrintaas. Maaragtay weli maanaan gaarin, laakiin markay noqoto inaan gaarno waa kudhawa ku dheeranayna hadduu ilaahay idmo. Arrintaas hadda wax labada ciidan ee diray waxaan haysanaa laba ciidan oo ciidamadii dowladda inay yihiin baan anagu haysanaa. Oo ciidamadii hubka u qaatay inay dadka Puntland jooga muwaadinka reer Puntland in lagu difaaco baan u haysanaa inay yihiin. Marka ciidamadaas isku dilay garow, sababtay isugu dileen waxay u baahan tahay in loo saaro commission, loo saaro cid maaratay qiimeyn dhaba ka samaysa, loo saaro gar soo saaro, markaa la xukumo. Anaga leh wixii dhacay lagama hari doono, maxaan leenahay wixii dhacay lagama hori doono, cidna gafka la saarin. Waxay cid la helayaa ciddii xadgudubkii dhacay inay ka jawaabto waxaa la gaarayaa markii ay soo baxo garnaqso, soo baxo maaratay go'aan ah kana khaldan, maadaama uu khaldan waa inuu mas-uul ka noqdaa wixii dhacay kana jawaaba maaratay. Saasan maaratay aan xoogaa isaga yar dad baynaa leena waa la gaari doonaa, laakiin weli maanaan gaarin. وهلا دمانتين أقول يا هندا كم ميدايسان كلها تابقريت الأولى نمدا بوتلان وحدو بدنتهم قرب تشوك أما هذا ودا تهيم بق ذلك دي بدا سيد تشوك تان أركتياهن يتلوين كان ضد بدني واركان كوا عاثم هذا قبخ وضد كوا حكا بدلك محاد بنان كولا تشوك تان ودلك يولي ما ويدان أي قارد ضد سويدي كان دا ودا ياش بسيان بانك بلعبه عنو مالينا يا أدبا ما سنتارت عنو مالينا يا ضد بدني وغربها كيمي oo islahaayeen oo dadku bulshadu islahayd qofkani kuma milmeen wixii meesha ka jiray horseed kama ahayn cawaaqib xumada soo dafood saartay dalka gudihiisa dibadda uga maqnaayeen maskax caafimaad leh la yimaanayaan wadamo si fiican u dhaqmaya bulshadooda ugu adeegaya ayay soo arkeen dadkaasi iyaga naftooda xataa waxa weeyaan waxa dalka dembi badan bay ka galeen dembiyo badan bay ka galeen
ta anagu og baan waxaan is leenahay de markaad waddanka soo food sartaan ama sidoo kale lagaa arkaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan in cod dheer iyo cod gaaban baynaan ku sheegno waxa aynu aragtideenu ay tahay dunidan aynu ku noolnahay 22 sano 2023 in dad ay hub qaataan oo yiraahdaan wax baan kusoo dhicinayaa wax loo dul qaadan kara maaha. Anagu xataa waan isweydiinay waddankan dib loogu noqdo la taga wey oo la qayliyo la istaago halka waka su-aasha haddaan dib ugu noqdo hadday aadna weydiiso tiraday maxaa dadka hadday jiraan dad falgeystay faldambiyeed geystay maxaa loo eedin waa sidaas oo kale macnaha waxa weyaan in waddanka kuma jirno waxyaala badan baa naga qarsoon laakiin dadka adduunka ku nool baynu la mid nahay oo keliya wararka fanfaniinka ay soo gaarayaan wararkaasi wax jira weeyaan dabcan maadaama haddayan jirin wax dhacay ma ayan dhacin hadda waddanka haddii dee lagu noqonayo waa lagu noqon doonaa marka lagu noqonayaba dabcan baahidaasi in waddanka lagu noqdo shacabka meesha ku jira way u baahan yihiin laakiin waxaan aaminsanahay dadka waddanka jooga oo ku jiro ku dhaqan in habeen iyo maalin sanadba sanadka ka dambeeya uu qof intuu isu bannaanka iskeeno yiraahdo waxbaan idiin qabanayaa isamar ahaantaasna ay ku hungoobaan dabadeedna u sacabutumaya waxaan u arkaa ii sheeg kacaameyntii soomaaliya ka jiri jirto kale macnaha calanka ii lul anigoo ku dilaya calanka ii lul anoo ciiji kugu dhegan oo ku qabanaya kuu didinaa wax cuntid calanka ii lul oo markaa ninkii bilnaad baa tahay ama gabadhii bilnaad baa tahay in yirad dadka waa inay fahmaan xukuumad walba waddanka soo marta waxa ay hayso dadka iskale shacabka iskale ma leh madaxweyne ma leh madaxweyne ku xigeen ma leh cid kale dadkii marka ma marna arrintii kor uma qaadayaan mana ka dhawaajinayaan ma waxay ka baqayaan in hub loo adeegsado oo laga horkeena miyay ka baqayaan mudaaharadiyo ma jiriyaan waddanka ma dhacayaan iyaguna waxyaalaha ay ku qaldayaan dadka waxaa ka mid a mudaaharada adduunka dhaca waa inuu si deganaan oo xasiloonaan u dhaca boorarhay kusoo qoraan kelmadahooda iyagoon buuqayn oo yiraahdaan ilmaha iyagu waxay u baahan yihiin iskuul free ah maxaa keenay inanka ama inanta waddaniga ah ee muwaadinka waddan ku nool adduunka buu siiya iskuul free ah maxaa keenay inuu madaxweynaheena amada xukuumaddeeni ay oran weysay annagaa taa ballan qaadna kharashka laaluushka ee kaga baxa dowlad kastoo waddanka soo marta mid goboleed iyo mid qaranba kharashka kaga baxa laaluushka iyo howlaha kale iyo isdabamaryanta qof walba oo soomaali ah oo arday ah oo ilaa 20 sano gaara tacliintiisa way fulin kartaa way qaban kartaa marka in mar un lagu soo noqdo waddanka ma horeyso laakiin waxaa la doonayaa shacabku inay ogaadaan qofka ay dooranayaan inay ku leeyihiin waajibkaasina uu yahay in waxa ay u doorteen uu u fuliyo oo ah in loo adeego muwaadinka hadda waxa weeyaan nin walba oo qofka madaxda ka ah dowlad goboleed ha noqdo ama dowlad qaranba ha noqdo waxa weeyaan maqaayad ama maqaaxi isagu ama iyadu ay leedahay ayuu u fulinaya marka waan ku dheeraaday dabcan waynu ku noqonaynaa waan lagu noqonayaa annaga ma nihin dadka ku noqon lahaa tusaale ahaan haddayn ahaynba laakiin dadku way ku noqonayaan dadna waa tageen laakiin waxaa la doonayaa dadku noqonay inay yihiin dad hufan oo markaasi tacadiye aan waddan ka geysanin iska dhaaf waxay u qabtaan waa maadsan tahay waa hagaag waxaan qaybihii dambe ayaan rabnaa inaan tagno. Puntland maanta dabcan 25 sano ayay jirtaa, rubuc qarni dhismaheedii. Su-aashaas waxay ku daraa ku daray walaal, horta saad la socoto walaal, golo horta waa cusub yahay oo inta aan hadda is aruurinayna waa muddo kooban. Waxaan ku jirnaa xilligii is aruursiga iyo maaragtay dhismihii golaha as an organization inuu dhismo. Laakiin arrinta su-aasha hadda ka keentay oo ah maxaad gudaha u imaan weydeen walaal, miiskay saaran tahay, waxaan isweydiinaynaa ma waxaynu ku filan inaan baaqyo dirno, waaynu ku filan mise waxaa lagama maarmaan ah inaad inta gudaha tagtaan, aad ayaadkan ummaddan mushkiladan hadda uu xuseen aadka ku dheeraaday ee dul hoganaysa muwaadinkii gudaha muwaadinkii Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadinka reer Puntland. Ma mushkiladaas suurtagal ma hadal baa idinkaga aadan oo idinkaga filan, mise intaa waxbaad ku daraysaanoo gudihii baa tegaysaanoo hawsha muwaadinku baahida uu qabo waad qayb ka noqonaysaan xalluhelidda mushkiladda haysata. Marka miiskay inoo saaran tahay inaan sheegayna inaan cusub nahay oo hadda weli aan xilligii is aruursiga ku jirno, laakiin waa su-aal meeshaa taalla, la rabo golhuna ka jawaab walaale. Miiskay inoo saaran tahayba waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan isweydiino. Haye, Cabdiraxmaan.
waxbaan ku darayaa arrinta yara waxa weeye dadka dibadda jooga way iimaan lahaayeen, way soo hiloobi lahaayeen, waa ay soo guuri lahaayeen. Tusaalan anigu iska soo qaaday, anigu 3 4 bilood ka hor baan kasoo tegay puntland. Markii hore xabaddu dhacaysay dushayday ku dhac, yacni maxaan ku dhahdaa waan joogay, wiilkayga ila socdo inaan faamiligayga oo dhan maxaan ku dhahdaa aan ku soo arooriyo puntland oo jeclaysiiyo ayay ahay. Ha yeeshee jeclaan ay jeclaadaan mooye, goortii ay arrintii arkeen way ka sastay ilmihii aan keenay. Waxaan doonaynay jaamacad inaanu garow ka furo, already waan dhammaynay qorshaheedii. Hadda waxaa la rabay 3 bil ka hor inaanu soo diro wafdi, maxaan ku dhahdaa dhismihii bilaaba, baanu doonaynay inaanu soo diro. Dib baanu uga hakannay shirka iyaga, u dambeeyay waxaanu nidhi alternative kale ma heli kara, door kale ma heli kara. Waxaad moodaa Puntland inay qasan tahay. Ogow arrintaasi waxay haysataa qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan. Hargeysa waa raranta oo Puntland waa raranta oo xabad baa laysu haystaa. Xaggee baa lagu soo hirtaa oo la yimaadaa? Taasi waxay keentay inaynu Kenya dhisanno oo camiro, waxay keentay inaynu Uganda camiro, waxaa u gacan haadinaya hadda Rwanda inay Soomaalidii keenaan oo waxay leeyihiin waa entrepreneurial society, marka waa inay wadankaas ay wadamada East Africa u dhiseen, ay u dhisaan baan doonaynaa. Jiilka iyaga kan iska tegaynaayo isha naftaa naga sii ciriiriq leh, jiilkan nagu xigaana oo aanu u dhalayna ma imaanaya. Waxaana u diiday qaskaas Soomaaliya ka taagan oo Puntland number one ay u tahay, sababtu waxa weeye iyadu 25 kaas sana nabad bay ku soo caana maalaysay. Dadku waxay aamineen, waxaan ku dhahdaa waa ay Puntland waa ka duwan tahay, laakiin inayan waxba ka duwanayn stateska kale ayaa caddaatay. Taasi waxay keenaysaa dadku annaguna intaanu isha biciririnay nooleennahay, talow goormay hagaagi doontaa ayaanu rawaxaynaayo waxaa naga daba yimid da'di ilmaha, iyaguna waa adag tahay say ku yimaadaan, waayo ma yaqaaniin wax ka soo horreeya, ma yaqaaniin afkoodu gabaabsi weeye, oo ma yaqaaniin afki sida loogu hadlo, dhaqankii ma yaqaaniin, xabad baa karaysaa la yidhi. See loo yimaado? Waa imaan lahayn, waa horaana imaan lahaa anigu oo jaamacadda ka soo rukhsaysan lahaa oo imaan lahaa, laakiin waxaan islahaa weli waxba dhiman. Nin walba oo aqoonyahana oo dibadda joogaana waa sidoo kale. Marka arrintaas intaasaan ku darina. way way yahay ugu dambeyntii bilaa 25 sano ayay jirtay. Sanadkan ayaa 25 guuradeedii loo dabaaldegayaa 10 beri kadib. Xaggee maanta ayay idinla tahay inay Puntland u dhaqaaqdo? Ma nidaamka 25 sano lagu soo jiray, mise in lagu sii socdo nidaamkan hadda dadku ay codeynayaan oo 33 degmo ay golayaashii deegaanka ku doorteen in lagu soo doorto xildhibaanada iyo madaxweynihii? Arrinta dastuurka iyada laftigeeda iyo furistiisa maxaad ka dhihi lahaydeen? Aan ka bilaabo Cabdirashiid. su-aasha su-aal runtii bayaankana labadii bayaanba ku cadaynay waa tahay, hadalladii horena waa ku jirtay. Marna sax dhow uma aragno, sax uma aragno in dib loogu noqdo meeshii aynu fursad yartahay la helay dib loo celiyo, oo aynu dib ugu noqono 25 sano aynu soo soconay dabinkii aan ku jirnay, oo ahaa in nidaam qabiileed lagu soo doorto dadkii ummadda maaragtay dowladnimada Puntland taladeeda yeelan lahaa. Marna ma uma aragno. Waxaan u aragnaa in dib loo celiyo Puntland haddii loogu noqdo nidaamkaas dib loogu noqdo Puntland in dib loo celiyey baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa in la fashiliyey dowladnimadii Puntland. Waxaan u aragnaa cid kasta oo go'aankaas wax ku yeelataa inay uga dartay mooyaane inaysan dan Puntland inaysan ka shaqeynin. Waxaan u aragnaa Puntland inay waa tallaabay qaaday tallaabadaas inaan la fashilin ay dib hore u socoto, tallaabadii xigtay oo horsocodka ahayd inay u guurto doorashadu soo socota ay ku dhacdo hab doorasho inay ku dhacdo. Bayaankeena waa ku caddahay, saasaanu qabnaa in dib loo noqdona fashil baanu aragnaa ka gool ahaan iyo ka aqoonyahan ahaanba. Su-aasha kale aan udayo arrinta dastuurka.
وي حسين ايان ربا يسالنا ان سيوس لسؤال اخر مخو كو دري انت عبد الرشيد شيخ بسم الله الرحمن الرحيم اد بو ما سنتاي ان سواش عن قدريا ان انغو غلبينو نهي ان سيده كان واجسي كبدن ادغو لخدن قف ان مغيهن ان سواشن وينو شيلني دور سيبين او غدغديني ان سيده ورال شيغينا واخ ويان بيان كان كورني لبد بيان بان كورني ان انغو حنا دونينا ان وضمد ان كل دغن ما هينا اي كعانا مالين ان وان ما موجود معنا قف يعود ضدكو اني افكو ذا يقعانتو ذا ميديك مركي كرديان اي كعانا مالان واي وح وح كهلان هدي مركا ان مدد اس مدد حلات كاس دباديد او اي ضدكي اي دورتين دولدي اي دورتين سيدي وح وقفي ليين ام وحي اشيغين او اخريان او اي كو دورتين شعبكو هدي فلون ويان لين كلام مريان قفكو مركو وحن لغوانيا مدهو قانسان مركا تا horta waa lama dhaafan waa in la sameeyaa laakiin wax weeyaan in waxaan afka qalaad lagu yiraahdo ama ingiriisiga lagu yiraahdo fragile koobka hadii dhulka lagu sii daayo sare joog isagoo qofka taagan dhulka uu ku tuuro waa uu jabayaa hadduu sibir yahay dhulka arrinta soomaaliya ayaa waxay tahay sidaas oo kale hawl carduna weeye soo socota in la caburiyo ma wanaagsana in la carqaladeeyo ma wanaagsana in la daayo oo ay socotaa wanaagsan laakiin waxa weeyaan haddii la doonayo waxaan base fiican inay noqdaan anigu shakhsiyan anigu ma golaha tiisikaal shakhsiyan waxaan aaminsanahay Puntland dadka ku nool 400 oo kun oo qof oo dad waaweyn oo 18 gaaro cod inay doortaan xaq u leh kuma noola waxa ku nool dad aad uga tira badan dowladdu dadaal bay sameysay dadaalkaasi waxa weeyaan bayaanada aan soo saarnay waan ku cadeynay in ay hawsha ay qabteen dowlad hore u qabatay oo Puntland ka curatay inaysan jirin mahad bay mudan yihiin waday jeexeen wadadaas lagu socdo waan rabnaa laakiin waxa weeyaan haddii 400 kun oo kaararka qaadatay sistemka la sameeyay ay maraan madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenna lagu soo doorto reer Puntland ma wax madaxweyne ay doorteen oo sax ah oo rasmi ah mise waxa weeyaan wax baa la cumaacumeeyay oo la gabagabeeyay waqtiga gaaban aawadii la yiri sida aan ka dhigno anigu waxaan qabaa arrintaas in aad iyo aad looga fiirsado doorashada in la sii wado waa muhiim ama haddigmaba ha noqoto ha lagu maamulaan hab kale ha noqoto laakiin waxa weeyaan dadka inta muddada dhiman waa in dadka la rajis gareeya kaararka la siiya markaasi ay timaadaa sheeko ah 3 milyan oo qof oo reer Puntland ayaa kaararka qaatay oo codeynaya 4 milyan oo qof oo reer Puntland ayaa kaararka qaatay oo codeynaya laakiin anagu ka golo ahaan marnaba raalli kamanihin in dib loogu noqdo sidii cuqaasha ama ismadu ay ku soo xuli jireen waxaan filayaa doorkaasi anagoo qadarinayna ismada macnaha waxa weeyaan maanta tan dhacday hadday kaalintooda naga bixin lahaayeen oo xoogaa saluug nagu galaanaga in aysan hadda waxa jira aysan dhaceen oo sida walaalayaal u sheegeenba qofkii dhibka keensaday ama dhibka geystay in la yiraahdo adaa qori soo qaatay dowlad shaqaynaysa oo xili muddo xileedkeeda ku sugan ayaad soo calqaladeysay khalad baa sameysay xerada ka baxa marka anagu waxaan aaminsanahay inay wanaagsan tahay Puntland u fiican tahay in horumar ka yimi ee ah in dadka la rajis gareeyo codkooda ay dhiibtaan wax ku soo doortaan si nabada hadda doorashooyin ku dhacay arrintaas in la hore loo sii qaadan jeclahay baanu ku faraxsannahay wasalaamu calaykum waa mahadsantahay Cabdiraxmaan soo dhawow isla su-aashaas arrintii dastuurka furisiisa iyaga oo aysan Xuseen iyo Cabdirashiid ka hadlin iyadana ha ilaawin بسم الله الرحمن الرحيم waxa weeye arrinta tan iyada ah waa qodobka ugu xasaasisan wareysigan barumaray qof iyo cod doorasho ah haddii aan la helinin macnaheedu waxa weeye Puntland ha burburto qoriguna ha u taliyo ninkii roona roo maxaan ku raadaa ha u haro reerka ha u haro dabadeedna gobol walba iyo degmad walba isbaaradeedii ha dhigato Puntland jiritaankeeduna meesha ha ka baxo waa sidaas bay la macno tahay haddii aan la samaynin qof iyo cod qof iyo cod ma la samayn karaa muddada hartay ma hubo in la samayn karo ma fiican tahay in maxaan ku raadaa bilowgeedii asaaska loo dhigo oo xataa dowladaha ku xiga tan ku xigtaa ay hirgelisay
waa la daahday dowladdu inay qof iyo cod gaarsiiso maxaanku yidhaahdaa way la daahday waxyaala kale iyo xamar iyo maxaanku yidhaahdaa bay ku mashquulsanayd waxbaad ka noqonaysaa. Waxa iyaduna muhiim ah waan rabay inaan xuso siyaasigii yimaadaaba muxuu Puntland uga dhigtaa makaab uu ugu istaagayo inuu xamar wax ka noqdo waay waa fikradaadu khaldan. Waxay Puntland maxaan ku yidhahdaa hadday khayraad noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku yidhahdaa siyaasad noqoto iyo hadday population noqoto iyadaa la rabay inay noqoto the guiding light Soomaaliya oo dhan waa hii raacayso. Haddii aan la helinin cod qof iyo cod la helinin waa isku salaq dhabanaysaa dhibaatayna maxaan ku yidhahdaa Puntland u keenaysaa. Qof iyo cod waxay u dhigan tahay macnihii Puntland to be or not to be, ama inay jirto ama inayan jirin, waa in la sameeyaa qof iyo cod. Hadday rabto yeyan 100% perfect ahaan, hadday rabto yeyan 50% perfect ahaan, yacni wax tamaam ayaan ahaan, laakiin in loo dhigo shaageedii la rogo waa muhiim jiddan. Taasaana reer Puntland aya u ah hadday isma wax soo doortaan doorka kale maxay tahay 66 lagu noqdo 66 iyo baarlamaanka dadka ina kaga jira waa duran yihiin. Maxay u duran yihiin? Waxay u duran yihiin waxaa la soo xulay dad maxaan ku u badan xambus u badan oo maxaan ku raadaa ujeedadoodu ay tahay mushaar baad ku qaadanaysaa intaasoo sano, laakiin Puntland iyo waxay ugu tooran yihiin ayaan u caddayn. Tusaale waxa ah dadka ina kaga jira federaalka aaway Puntland xaqeedii iyo doodeedii ay meesha ugu oo loo diray oo ay ahayd inay u doodaan xaqeeda u doodaan meere. Waxaa hadda tuhunku ah yahay in iyaga laftigoodii lacag la soo siiyey oo la yiri Puntland kusoo dumiyo xasan dugurta meesha uu lahaa maxaan ku rahdaa 24 beri bay ku dumi doontaa wixii 24-ka sano lasoo dhisaayey. Tuhun waxay abuurtay qayra caadiya in dadka ka imanaya maxaan ku rahaa federaal ay loo soo adeegsaday inay dumiyaan. Yaa waxaa ka dambeeya? Odayaashii soo dooray baa ka dambeeya. Odayaashii soo dooray oo qabiilka waxa lagu qaybsaday oo keensaday nin walba ninkuu rabay uu keensaday waxay dhashay in maxaan ku yidhahdaa ay tayo yeelan weydo Puntland. Haddii aan arrintaas lagu hortegin oo haddeer lagu maxaan ku yidhahdaa bashiishin one man one vote waxa weeye Puntland waa ku dayneysaa, waa dhammeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada ka socday golaha taabagelinta dowladnimada Puntland oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 60 aqoon-yahan oo reer Puntland ah, kalena jooga daafaha dunida. Waxaa galabta halkan ila joogay oo barnaamijkayga la qayb galayay aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah cilmi baare iyo macalin jaamacadeed kuna sugan dalka Finland, Dr. Cabdiraxmaan Cumar Warsame iyo Xuseen Daahir Ibraahim. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan lamid intaas ku arkino daawada yar iyo dhegeystayaal. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber kaabalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.